maanta ayay si rasmi ah uga baxeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Tawdheer ardayda ka qayb galaysa barnaamijka shaqo qaran ee dhawaan laga bilaabay guud ahaan Soomaaliland. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Tawdheer iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka tirsan dawladda ee gobolkan Tawdheer ayaana ardaydaasi ka ambabixiyay magaalada Burco, waxaana waqti xaadirkan ardaydaasi ay u jahaysteen goobta uu uga furmi doono tababarada barnaamijka shaqo qaran. Barasaabka gobolka Tawdheer mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa difcadani koobaad ee gobolka Tawdheer uga qayb galaysa barnaamijka shaqo qaran gudaha xarunta maamulka gobolka Tawdheer ku sii sabootiyey, waxaana uu soo jeediyey dardaaran dhinacyo badan taabanaya. Waxaan maanta halkan ka ambabixinaynaa difcadii koobaad ardaydii barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waagii uu ku jiray kampeynka ololaha isagii xisbigiisu ay ballan qaadeen in ardayda loo sameyn doono barnaamijka shaqo qaran. Ballanqaadkaas oo uu madaxweynaha iyo xukuumaddu ay kaga dhabeeyeen, waxaynu maanta halkan ka ambabixinaynaa difcadii koowaad ee gobolka Tawdheer u matalaysay barnaamijkaas ardaydaasoo tiradeedu ay dhan tahay 112 arday. Runtii barnaamijkani marka koowaad waxa uu yahay waxtar qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarta aqoonyahanka ee ka baxay jaamacadaha. Barnaamijkan oo fursad u sii doona ardayda ka qayb qaadata ee dhammaysata inay noqdaan ardayda koowaad ee u leh jaaniska u leh shaqo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay inay yihiin priority-ga koowaad ee la qaadanayo. Ugu dambeyn, guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu dhalinyaradaasi u rajeeyay mustaqbal fiican, isagoona sidoo kaleeto xasuusiyey kaalinta ay ku matalayaan bulshada gobolka Tawdheer kagana qayb galayaan barnaamijkaasi shaqo qaran. Waxa la yidhi ninku marka uu degmadiisa joogo, degmadiisa qof buu ka yimid, markuu degmo kale ama deegaan kale tagana degmadiisii badh buu ka yimid. Macnaheedu waxa weeye waxaa lagu qiimeynayaa meesha uu ka yimi, dabeecadda iyo dhaqanka uu la tago qofkaasi deegaanka kale uu tegey. Waxaad matalaysaan dhallinyarada bulshada xooggeeda ah ee Tawdheer baa matalaysaan. Waxaad tegi doontaan meel ay isugu imanayaan dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland goboladeeda ardaydii ka timi ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaysa. Waxaa laydinku qiimeyn doonaa wixii aa halkaa la tagtaan baa gobolka aa ka tagteen lagu qiimeyn doonaa. Markay sidaa tahay, waxaa laydinka baahanyahay inaad dabaqdaan gobolkii aa ka timaadeen, dhaqankiisa, firfircoonidiisa, aqoontiisa, dulqaadkiisa, diintiisa. Intiiba ragga la rabo inay dabaqaan waa idinka. Fursaddan waxaa ka heli doontaan inaa isbarataan oo aa barataan deegaan kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan, geela daaqdiisa, macaamilkiisa. Cid walba waxa tusaale waa ardayda ka socota. Waxaan idin kula dardaarmayaa saddex arrimood inaad iska ilaalisaan markaa meeshaad tagtaan. Kow, camal xumaanna iska ilaalisaan oo aydinaa noqonin rag jacjacoora oo ragga iyo bulshada iyo dadka ay ku tageen jacjacoor ku noqda oo la dhaqmi kari waaya oo dabeecadooda ay wada kari weydo. Waxaan idin kala dardaarmayaa ciyaar xumo inay noo soo hoysaan magac xumo. Goob baa tegaysaan, aqoon baa kororsanaysaan, ciyaar baa gelaysaan, tababar baa gelaysaan, rag baa wax qada qaybsanaysaan inay naga ilaalisaan inaa hoos ugu dhacdaan. Taana waan idin kala dardaarmayaa. Waxaan idin kala dardaarmayaa cibaado la'aan, inaad noqotaan rag dhalinyaro oo bilaa cibaadaha. Waan idin kala dardaarmayaa rag Ilaahay ku xidhan oo cibaadaysta oo diinta iyo akhlaaqdeedaba dabaqa, inaad noqotaan baan idin kala dardaarmayaa. Waa Khaliid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.